ee ballanqaad waa ballan oo i dhahay. Anigu muhiimadeeda waxay tahay inaan xaaskayga noqoto, cadowgaan badan aan ka guulaysanno. Markii aan waxbarashada la meelno ayaan reerkaaga kaa soo doonanaa, kadib aan ku guursanaa, waayay ahaan ku dhaha. Kadib waxaan ballannay galabtii arbacada ayaa waxaan ku ballannay subaxii khamiista inaan baxno, habeenkii xaafadda markaan imid. Hooyaan waxaan ku dhahay, hooyo, sidaa ogtahay sanadkan waa sanadkan noogu dambayso iskoolka. Waxaan rabaa in beritoole ardayda dhanaa meel ku ballansan inaan wax soo diyaarinno. Hooyo, sidaa u ogow, kolley waad dareemi kartaa. Hooyo, haddii aad ku tidhaahdo hooyo ardaydii kaley anaa ballansan, way ku fasaxaysaa. Way fasaxda hooyaday. Subaxii waan baxnay, masaafo ayaan aadnaanay isaga. Waan isoo masaafaysannay anigoo cudba noogeyn, waan soo noqonnay habeenkii anigoo daalana xaafadda imid. Reerka waxaan ugu sheekeyey inaan wax soo diyaarinayo, wixii jiray Ilaahay og. Habeenkii waa seexday, subaxii ayuu isoo wacay, wuxuu idhahay waxaan rabaa inaan kulanno labadeena. Waxaan ku dhahay shalay dhan aan reerka ka maqnaa, maanta inaan reerka wax u qabtaan rabaa, waana daalanahay ma kulmi karno. Kadib sabdigii markaan iskoolka isku aragnay, wuxuu dhahay xaaskaygaa tahay, waan ogahaan dhahay, jacaylkaaganahay, xaaskaaganahay, waana ku faraxsanahay. Habeenkii xaafadda markuu igu imid, wiilkii wuxuu bilaabay dabeecad iyo dhaqan aan ku aqoon inuu ii soo dhowaado. Markaan ka sikado wuxuu leeyay, maxay iga sikanaysaa? Xaaskayga ayaa tahay. Anigu waxaan ku dhahaa marwal, waan ballannay, ballantii waa inaad ka soo baxdaa. Anigu jacayl aan kuu qaba ayaan kaaga ogolaaday. Hooyaday iyo aabbahay waxaan ka qariyay. Waxay sidaa ahaato, mar walbay uu ii soo dhowaado. Ugu dambeyn waxaan diido oo aan diido. Ugu dambeyn wax walba oo nin iyo naagtiisa dhexmaro ayaana dhexmaray. Maxaan soobiya, waayo maalin walba saan u diidaayay, wax walba meeshaasay ku dhacayn. Sidaa ayay tahay, waxaan sii soconno. Waxaa dhacay anigu inaan dareemay culays, xanuun iyo caajis. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay noloshaydii, anigu waxbaan dareemayaa. Maxaad dareemaysaa? U dhahay, wallaahi ma ogeyna, laakiin waxaan weligay isu arag ayaan dareemayaa. Waxaan sii soconno oo mar walba xanuunka igu zaa'ido. Marka dambe wuxuu i dhahay, waxaan kuu keenayaa wax lagu baaro uurka, isaga baar. Habeenkii markuu ii imaad, reerka waxay u maleen dad wax isla diyaarinaya. Wuxuu ii keenay baashii uurka lagu baarayay. Subaxii waan baaray anigu weligay, meel wax lagu baarana ma arag, waan fahmi waayey. Waxaan ku dhahay walaalo, waxaana ii keentay anigu waan fahmi waayey. Kadib xanuunkii wuu igu zaa'iday, go'aan waxaan qaatay inaan farmashiya aado. Marka farmashiya xaafadda dhan waa laga yaqaanaa, ma aadi karo. Waxaan go'aansaday inaan xaafadda ka tago oo xaafad kale aan tago farmashiyaasha, si meel laga aqoonin, reerka aana ma aragtay ii ogaanin. Waan baxay, waxaan tagay farmashiyo. Waxaan ku yiri waxaan rabaa inaan uur laga baaro. Uurkiiya laga baaray, waxaa la ii sheegay hadal aan aniga ku farxin. Waxay dhaheen uuraad leedahay, aad baan u naxay. Waan murgay, warqaddii aan ka soo qaatay waan soo geed weyn hoostiisa ayaan fadhiistay, waan ooyay. Waxaan ku shallaayay maalintii, maxaad u yeeshay uur? Oo hooyadaa ogeyn miyaa leedahay? Aabbaha ogeyn miyaa leedahay? Maxaa dhici doono? Walwal iyo cabsi ayaa i gashay. Sidaan u ooynayay ayaan isagu wacay. Waxaan ku dhahay meelshaasaan fadhiyaa, iimo maxaa ku geeyey meesha? Waxaan ku dhahay saakii farmashiye inaan aadaan go'aansaday, xaafadda haddaan aado waa li fahmaa. Sidaasaan ku tagay meeshaasaan fadhiyaa, iimo geedkii anigoo fadhiya u yimaaday. Wuxuu dhahay maxaa kugu dhaco, la oynaysaa? Waxaa dhahay uuraan leeyahay. Uur ma leedaa? Udha, wuu fadhiyey wuu istaagay, wuu fadhiistaa wuu istaagay wiil. Anigu marka waxaan isdhahay, ma farxaduu la kacaaya? Farxad lama kaceynin. Wuxuu dhahay uur maa leedahay? Hadda aabbahay maxaa dhahaa? Hooyaday maxaa dhahaa? Waxaan ku dhahay shalay, aniga ku dhahay hooyo iyo aabbo, waxay ogeyn ma suubin karo. Adigaana igu qasbay jacaylka aan kuu qabaan, wax walba ku suubiyey. Adigaa lagaa rabaa maantay go'aankeeda iyo ragnimadeeda inaa yeelato. Inuu istaago wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa walaalay, aniga wax uuraan kuu yeela ma leh, aniga kuma qabi. Orodna wayga, waan naxay. Haddaay haddaan uur ka naxsanaa, maantay ninkii uurka yeelayaa orday. Haddana murug kale ay qabatay. Xaafaddaan tagay, si walbaan wax ugu qoray. Waxaan ku dhahay walaalow, anigu shalay, adigaa waxaa i geliyey. Anigu gabar ardayada ahay, reerkayga saan wax ugu sheego ma aqaano. Adigaa nin rag ah, aabbaha u sheeg gabadha uur ii leh. Dheh aabbaha reerka ha iga soo doon, mayu dhahay aabbahay uma sheegaayo. Anigu waxay qabatay murug, maalinba maalinta ka dambayso murugtii xanuunka wuu igu zaa'idayaa. Hadda uur waxaan leeyahay 3 bilood ah. Hooyaday ma ogo, aabbahay ma ogo, ninkaan uurka u leeyahay wanaagna waa kalaa aniga malihii ilmihii u dhahaya. Waxaan suubiyaan garan lahay, reerkaygana ardaynimo ay igu ogyihiin ceeb iyo murug ayaan halkan la joogaa. Habeenkii waxay quruxda igu dhacdaa anigoo ooynaayo murugay hayso, subaxina quruxda waxay igu soo baxdaa anigoo murugaysan. Waxaan suubiya ma aqaano, waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Maxaan suubiyaa 3 bilood oo uuraan leeyahay, ninkeena wuu igu ekersan yahay, hooyadeena sidaa ugu sheega ma aqaano. Waxaan rabaa taladiina inaan qaataan rabaa. Waxaan ku dhahay way xanuun badan tahay uur aan dadkaaga ku ogeyn. Haddaan dadkaagii aad la joogto, ninkii uurkaan ku yeelay oo jacaylkii shalay ku geliyane
maantay uu ku leeyahay wax anigu aan leeyahay male way xanuun badan tahay waan ogahay qofka markaa jacaysha inaad wax walba u soo binaysaan xal loo baahayn wax walba la soo binay fikir in loo galo maanta kuma dhahaayo maxaa saan u yeeshay waayo waxa way dhaceen sidee lagu xalin karaa ayaa maanta haboon in la dhaho anigu walaashay waxa ku leeyahay qalad waad gashay qaladkaaga inta uu weynaanin hooyo waa naxariis hooyo ceebtaada banaan ma geeniso waxay isku dayaysaa hooyo ceebta maanta aad ku jirto xanuunka ku hayay murugta inay kula xaliso anigu fikir ahaan waxaan kuu siinayaa inaad laba rakaca tukato ilaahay barido kadibna aad baxdo hooyadaa la fadhiisato aad ku dhahdo hooyo aniga badhaadaan ahay qaladaan galay hooyo waxaad ogay inaan suubiyo hooyo hooyadayaa tahay maantana adigaan ku imid haddaan wanaag suubiyo haddaa xumaan suubiyo gabadhaadaan ahay hooyo anigu wiilaan mehersaday maantay uuraan leeyahay hooyo intaan waa kaa qarin waayey wiilkeena haddaan u sheego hooyo wuu igu ikirsan yahay hooyo dhibkaasa ay haysto waa qeylinaysaa way xanaaqaysaa waayo waa hooyadaa wax jecel laakiin ugu dambeyn aabbahayay u sheegaysaa kolley dhaqan iyo xeer iyo diinan laynahay haddaan soomaali nahay ninkii uurkan yeelay reerkiisa iyo magaciisa haddaad hooyadaa u sheegto aabbaa loo sii sheegayaa kolley odayaalaa gali doono siduu ilaahay ka dhigo ayay noqonaysaa intay hooyadaa ku fahmin oo ma aragtay dhibaatadan inay kugu sii badanin adiguna maskax ahaan ma aragtay waayo gabar yar oo uur leh oo haddana aan lala ogeyn way dhib badan tahay walaalani waxaan ku dhihi lahaa hooyo macaan u tag xaqiiqda u sheeg ilaahay wuxuu qoraa kadib dhacay laakiin hooyadaa intay ku ogaan lahayd kolley way ku ogaane maantay hooyo isaga sheeg anigu tale intaasaa ku siin lahaa dhammaan walaalahayga qiimaha badan idinkuna talada siiya laakiin gabdhaha soomaaliyeed iyo wiilasha soomaaliyeed tale iyo fikiraa idin siinaa abbaayo waan ogahay qof markaa jeclaato inuu wax walba aad u soo binayso waxaa fiirisaa wiilka maanta waan ku mehersanaa ama waa ku guursanaa ku dhahaayo muxuu kuu qaban karaa ilaa intuu ku daba socon karaa wiilashana waxaa leh adoo arday ah oo waxba aana haysanin guurka ha ku degdeginina waayo idinku markaa waxaa idiin muuqdo markaa waxaa idin haayo waxa waatan laba qof hadday isguursadaan ama ismehersadaan wixii dhexmara ilaahay waxbaa meeshaas ka soo bixi doono culayskaas haddaad qaadi karin gabadhan masaakiintaa ee ku jecel ha kaga faa'iidaysanin haddaa beri garab istaayi karin waa arkay rag badan ayaan arkay oo gabadha markii ma aragtay culayska uu ku imaado garabkooda ka baxo haddaad garab istaayi karin gabadhan masaakiinta ah gurigeedii reerkeeda ha ku dirin gabdhan waxaa leeyahay wiilaan wax kuu qaban karin ee noloshaada noloshiisa xataa waa qaban karin ee guriga hooyadiis joogo ka fiirso jacaylka waa jira yaraan uu kugu gali karaa waa in haddii uu guur kaa dalbado waa in reerkaaga uu kaa soo doontaa reerkaaga hadduu kaa soo doonto uu beri kugu xumaado gabar reerkeeda ogaa ninaan wax kuu qaban karin ku caawin karin berina garabkaaga istaagi karin maantay markii dhibaato kugu imaatana kaa ordaay walaal ha aadinin waxaan leeyahay laba qof walbo isjecel runta isku sheega isgarab istaaga waqtiga xanuunka iyo waqtiga farxadda isgarab istaaga haddaad garab istaagi karin gabadhan masaakiinta ah maantay been ha u sheegin maantay been ha u sheegin oo runta u sheeg dhammaan walaalaha nagu xiran waxaa idinka codsanaa inaad gabadhan walaashay u duceysaan taladiina iyo fikirkiina aad siisaan anigu waxaan siiyey inay hooyadeed u sheegto wax walba u dhaco inay hooyadeed u sheegto idinkana taladiina iyo fikirkiina quruxda badan qaybta qoraada ku siiya una duceeya in ilaahay ceebteeda asturo in ilaahay maaragtay wiilkaasna qalbigiisa iyo dadkiisa ilaahay u soo jeediyo hooyo aabbana waxaan leeyahay gabadhiina dhib hadday keento ama dhib uu haysto kullay idinkaa dhasheen sida ugu wanaagsan aad ku xalin kartaan ku xaliya aanu duceyna gabadhaan muuqaalkan hadduu yahay muuqaal ka wari waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto una sheer garayso asxaabtaada si asxaab qurux badan ay noogu soo biraan walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee heerka maanta aa gaarna ilaahay ka sukow nala soo gaaray waxaan rajaynaa intaan iyo inka badanna si wada jir aynan ku gaari doonno u sheer gareeya asxaabtiina tala siiya una duceeya gabadhaan halkaa naga daawanayso waa hiigsi lambar 1 anigu waa subar carab kaamil waxaa noo haya abduqaadir mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka ha guulaysta jacaylka.